inkastoo duqeymo culus ay socdaan haddana waxaa lagu soo warramayaa in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay dardar geliyaan weerarada ay wadaan gaar ahaan howlgallada ay ugu magac dareen dhagaxanta Daa'uud saacadihii la soo dhaafay telefishinka Al Jazeera ayaa ka soo xigtay dagaalyahanada Ciisidiin Al-Qassam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas in dagaalyahanadoodu ay burburiyeen cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyagoo adeegsanaya qoriga Al-Yaasiin 105 howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Al-Manara ee ku yaala Khan Yunis waa koonfurta Mareyka Gaza cisbitaalada Mareyka Gaza ayaa ku soo warramaya in ka badan 22 qof tan iyo saaki waa berigii lagu dilay duqeymo kala duwan oo ka socda Mareyka Gaza xilligan oo barnaamijka aynu wadano duqeymo ayaa lagu soo warramaya in ay socdaan tirada dhimashada iyo dhaawacuna waa uu sii kordhi karaa isla wararkan waxaa ka mid ah wargeyska la yiraahdo Israel Today ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliin oo sheegaya in ciidanku ay isku dayi doonaan ama ay go'aansadeen inay ka hortagaan dooni ay saaran yihiin dhaqdhaqaaqyada arrimaha bini'aadanimada u dhaqaaqa oo la aaminsan yahay inay ku soo dhowdahay xeebaha Israa'iil iyo Mareyka Gaza doontan oo ay saaran yihiin ilaa iyo 12 qof oo badankooda dalalka Yurub ka soo jeeda ayaa waxay wacad ku mareen in ay jabin doonaan cunaqabataynta saaran Mareyka Gaza iyadoo la sheegayo haatan doontu inay ku soo dhowdahay xeebaha Mareyka Gaza warar haatan soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa waxa uu sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay go'aan ku gaartay in markaasi ay dhigeysato soo jeedinada ku aadan in xilka laga xayuubiyo xeralyaha guud telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo xigtay warar sheegaya in xukuumaddu ay doonayso in shaqada laga ereeyo sidii markaasi loo qaadan lahaa in xilka laga qaado Qaali Bahraaf Mira oo ah xeralyaha guud ee xukuumadda arrintan ayaa waxa la sheegayaa in ay qayb ka tahay qorshe Netanyahu uu ku doonayo inuu garsoorka ku hoos keeno maamulkiisa warkan waa war cusub xaaladda ayay uga sidari kartaa iyadoo haweeneydana horey ay uga hortimid qorshihii ahaa in xilka laga xayuubiyo Ronnie Bar oo ahaa madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee gudaha ee loo yaqaano Shin Bet wixii ku soo kordha wararkan aynu arki doonaa waa tahay isla arrimaha Israa'iil intayna ka bixin wargeyska dacwada taxranood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa soo xigtay hooyada dhashay askari Israa'iili ah oo lagu magacaabi jiray Tom Roshtian oo lagu dilay qarax ka dhacay Khan Yunis taasi oo sheegtay in meedka wiilkeedii la waayay oo hilbihiisii ee cadba meel u go'ay lana waayay isaga iyo ciidankii la socdayba hooyada ayaa intaasi ku dartay in wiilkeedu dunida ka tagay ayna xitaa helin meedkiisa jimcihii warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in 5 askari la dilay 2 kalena la dhaawacay kadib markii dhisme la miineeyay oo ay galeen ciidanku kadibna uu qarxay kuna soo dumay gudaha Khan Yunis ee koonfurta Gaza warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in 12 askari oo ka tirsanaa cutub gaar ah lagu dilay dabinkaasi kadib markii ay galeen gudaha dhisme miino lagu diyaariyay afayeenka ciidanka difaaca Israa'iil IDF magaceeda loo soo gaabiyo General Ivy Dufresne ayaa sheegay in 4 askari la dilay 5 kalena la dhaawacay oo ay ku jiraan mid si daran u dhaawacmay halka 4 kalena dhaawacyo dhexdhexaad ah ay qabaan ciidanku waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu fulinayay xarun la sheegay in ay la xiriirto ururka Xamaas qaraxuna uu dhacay abaar 6 subaxnimo taasi oo keentay in qayb ka mid ah dhismaha uu ku dumo ciidanka waa tahay isla wararka Israa'iil intayna ka bixin iyadoo uu sii kordhayo qasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka ka socda Mareyka Gaza oo sida hadda aad maqlayseenba qaar ka mid ah askarta hilbahoodii la waayay kadib markii qaraxaya la helay ayaa General Sir oo ka tirsan ciidanka Israa'iil horeyna uga mid ahaa ciidamada kaydka imika se howlgaba ayaa waxa uu sheegayaa dagaalkan Xamaas inay ku guuleysatay isla markaasna Israa'iil talada ay tahay in uu siinayo dagaalka la soo gabagabeeyo warbixin amurahan ay ku aadan waxa soo jeedinaya Yaxya Ciise militariga Israa'iil ayaa wajahaya dhibaatooyin aan horey loo arag sida uu sheegay General Yitzhak Brig oo ah General howlgabka ciidamada kaydka Israa'iil isaga oo sheegay in Israa'iil ay ku dhowdahay inay lumiso awoodda ay ku sii wadi karto dagaalka waxa uu sidoo kale sheegay inay sii luminayso awoodeedii ciidan ee gobolka oo marba mar ka dambaysa sii daciifaysa Brig waxa uu carabka ku adkeeyay in ciidamada Israa'iil muddo dheer ay isku muujin jireen inay yihiin ciidanka ugu xoog badan bariga dhexe balse ay Xamaas kaga adkaatay dagaalka isagoo intaas ku daray waxa ugu dhow waa in aan noqono kuwa adduunku ay ku qoslaan
bariig waxa uu tilmaamay in ciidanka Israa'iil ay ku adkaatay inay beegsadaan Xamaas taas beddelkeedana ay si joogto ah u duqeynayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta taasi oo sii wiiqaysa waxtarka howlgalka military oo kordhinaysa dhaleeceynta caalamiga ah waxa uu sheegay in Israa'iil ay dhawaan qasab ku noqon doonto inay dib u celiso ciidankeeda keedka oo ay siiso nasasho ciidankeeda joogtada ah iyadoo oo hoos u dhacayaan awoodda dhaqaale oo ay ku sii wadi karto mashiinka dagaalka sida uu yiri runtu waxa ay ka soo bixi doontaa adduunka hortiisa ma awoodi doono inaan sii qarsano fashilkeena generaalka howlgabka ah ayaa ka digay daciifnimada awoodda iyo cagajugleynta Israa'iil inay dhiirigelin doonto kooxaha ka soo horjeeda ee xuduudaha ku sugan inay mustaqbalka dagaal u diyaar garoobaan isaga oo tilmaamay dad laga afduubtay gudaha Israa'iil inay ku dhinteen godadka Gaza in ay jiraan askar badan oo Israa'iiliyiin ah oo dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen dagaalka sabab la xiriira hoggaan xumada taliyaasha ciidanka bariig waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay eedeymo guud oo uu jeediyay madaxda siyaasadda iyo militariga ee Israa'iil isaga oo sheegay in waxa kaliya ay ka fakarayaan ay yihiin badbaadada naftooda iyo danahooda mustaqbalka siyaasadeed waxa uu sheegay in dadka ay ku wadaan jidka isdilka guud Yaxya Ciise HBN Online TV mahadsanid Yaxya waa hagaag daawadayaal haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta taasoo aan alaabo ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan qobarada arrimaha militariga kuwa istiraatiijiyadda ciidamada siyaasadda iyo sirdoonka sidoo kale waxaan xubintan ka marnay inuu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso xubinta maanta waxaan ku eegaynaa maxay yihiin kaararka ay ciyaari karto carabta ee ay ku joojin karaan dagaalka Gaza su'aalo ayaa soo taraya oo ku saabsan masiirka go'aamada iyo talooyinkii ka soo baxay shirarka jaamacadda carabta ee la xiriiray gurmadka iyo taageerada shacabka Gaza baaqiis daba joog ah oo ka imaanaya gudaha iyo dibadda Gaza ayaa su'aal gelinaya mowqifka rasmiga ah iyo kan shacabka carabta ee ku aadan waxa ku dhacaya shacabka Gaza xilli uu socdo dagaal baabi'in ah oo aan horey loo arag xagee bay carabtu ka taagan tahay xaaladan markii uu la hadlayay barnaamijka arrimaha looga hadlayay oo laga sii daayay telefishinka Al Jazeera madaxweynihii hore ee Tunisia Moncef Marzouki waxa uu muujiyay rumaysanaanta ah in Israa'iil aysan dan ka lahayn kaalinta Masar ee dhanka siyaasadda militariga iyo gobolka isagoo ugu baaqay Qaahira in aysan si qaldan u xisaabtamin Marzouki wuxuu kalsooni ka muujiyay awoodda Masar ay leedahay in ay wajahdo Israa'iil isagoo sheegay in ficilada Israa'iil ee Gaza ay saameyn ku leeyihiin amaanka qaran ee Masar wuxuuna ugu baaqay Qaahira inay si wanaagsan u wajahdo kacdoonka shacabka carabta ee soo socda wuxuu tilmaamay in istiraatiijiyadda Israa'iil ay tahay in dadka Gaza loo riixo dhanka koonfureed lana gaajaysiyo kadibna lagu qasbo inay u gudbaan xadka Masar Mustafa Barghouti xogayaha guud ee golaha hindisaha qaranka ee Falastiin ayaa su'aal geliyay mowqifka carabta iyo islaamka xilli ay jiraan dhaqaaqyo socda oo ka oogan dalalka Yurub iyo caalamka isla markaasna xaalad naxdin leh ay ka jirto Gaza wuxuu xusay in go'aamadii shirka carabta aysan fulin mana aysan soo saarin buu yiri cunaqabateen ka dhanaha Israa'iil oo ma aysan jarin xiriirka sidoo kale ma aysan gaarsiin gargaar qasada go'doonsan hay'adda UNICEF ee qaramada midoobay ayaa ka digtay in go'doominta ay ka dhigayso Gaza meel macluul ba'ani ay ka jirto caruurtuna ay galeen wajigii ugu qatarsanaa ee nafaqa darrida waxayna carabka ku adkaysay in tani ay tahay waqtigii ugu xumaa abid ee haweenka iyo caruurta Gaza ay wajahaan dhinaciisa cilmi-baaraha arrimaha gargaarka ee dhanka bini'aadantinimo Usmaan Al-Samadi ayaa waxa uu sheegay in bini'aadantinimadu ay ruux baxday iyada oo dadku ay arkayaan isagoo uu muujiyay in dhammaan dalalka carabta iyo kuwa islaamka aysan ka badbaadi karin dagaal Al-Samadi waxa uu adkeeyay in aysan jirin wax cudurdaar u noqon kara carabta iyo dhammaan muslimiinta dawlado iyo dadba in aysan taageerin shacabka Gaza isagoo oo sheegay in dalalka carabtu ay dileen noloshii siyaasadeed ee dalalkooda ayna u gacan geliyeen nidaamyo kaligii talis ah sida uu sheegay Al-Samadi dalalka carabtu waxa kale ay lumiyeen kaararka shacabka carabta maadaama ay hadda ka baqayaan in loo ogolaado in ay tallaabo qaadaan si ay u taageeraan shacabka Gaza maxaa loo baahan yahay sida uu sheegay Marzouki nidaamyada carabtu waxay ka baqayaan Washington iyo Tel Aviv in ka badan
inta ay ka baqi lahaayeen dadkooda wuxuu ugu baaqay shacabka carabta in ay ku banaan baxaan wadooyinka. marwaan mustafa barquuti ayaa isla dhankiisa wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqayaasha caalamiga ah ee saaran doonta Madleen ee jabinaya go'doominta ay naftooda halis gelinayaan iyagoo og khibradihii hore ee Israa'iil. wuxuuna ku tilmaamay inay matalaan damiirka bini'aadamka iyo dareenka shacabka caalamka. barquuti wuxuu adkeeyey baahida ay leedahay in carabtu u sheegaan madaxweynaha Mareykanka ee xilka haya Donald Trump in danaha iyo maalgashiga dalkiisa ee gobolka ay ku xirnaan doonto joojinta dagaalka Gaza. mustafa barquuti waxa uu sidoo kale ku baaqay in la diro gurmadyo gargaar ah oo magaca dalalka carabta iyo islaamka ah oo loogu diro Gaza, isagoo carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in la wacdiyo lana qaado tallaabo aamusnaanta waxa socda waa mid ka mid ah xanuunka badan ee gaajada lafteeda. barquuti waxa uu ku soo gunaanaday falanqayntiisa in xasuuqyada Israa'iil aysan jebin doonin go'aanka shacabka Falastiin, waxaana uu adkeeyay in dalabaadkoodu aysan ku ekeen jebinta go'doominta oo kaliya, balse ay sidoo kale in la joojiyo dagaalka baabi'inta ay tahay. Al-Sabadi wuxuu ugu baaqay nidaamyada carabta inay ogolaadaan in dadkooda ay tilaabo qaadaan si ay cadaadis u saaraan Mareykanka iyo Israa'iil, isagoo ka digay fiditaanka ciidamada Israa'iil ee gobolka. tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 ciidamada Israa'iil waxay ku jiraan dagaal ba'an oo kalena shicibka Gaza, waxaana dagaalkaasi lagu dilay in ka badan 54,000 oo Falastiiniyiin, halka in ka badan 125,000 oo qofna lagu dhaawacay. waxaana la barakiciyay ku dhawaad dhammaan dadkii deganaa Gaza, iyadoo burburka ugu ballaarnaa ee la arko tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo ka dhacay jeeda Gaza. laakiin waxaa la isweydiinayaa, carabtu kaaran ma haystaan mise isticmaali karaan? waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona.